waxaan rabaa culimada sharafta leh halkan taagan ee la sheegay inay yihiin ragii soo dagaalami jiray ragii dagaalkan aan u taaganahay nooga horeeyay ama nooga aqoonta badnaa ragii activity-yadii iyo shaqooyinkii halkan looga dhawaajiyay soo qabtay waxaan rabaa doorkiina culimadu weli waa taagan yahay doorkiinuna weliba wacyi iyo waciid iyo waana kaliya maaha waxaad la socotaa nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam oon uga daysanayno dagaalka aan ku jirno inuu isagu dagaalada islaamka hogaaminayay inaan gadaal loo doonayn waa dhacdaa in saraakiil saxaabadii ka mid ahayd loo saaro oo la yidhaahdo hebel ayaa ciidanka hogaaminaya uma hebel uma hebel oo tagwiinkaas ama dhismaha nuucaasa wuu jiray laakiin haddana isagana wuu garab socday wuu la socday ragga ducaadda uu ku daray oo maaratay xufaadda ugu horeysana maaratay waana la socdeen furmahayna ku dhimanayeen ilaa aada la socotaan in maalin maalmaha ka mida ragga quraacda ah inta la adeen maaragtayay laga walwalay oo la yidhi yaa qur-aankii iyo maaratay dacwadii ay hayeen ka shaqaynayay walow ilaahi subxaana watacaala uu daboolay kana hadlo waxaan rabaa marka culumoy doorkaas isaga ah waan ognahay inaadnaan ka gaabin horena ugama aadnaan gaabin haddana ka gaabin ma doontaan waan aad taagan tihiin haddaba waa adinka jiidaha jooga laakiin waxaan rabnaa in la labanlaabo ha isdihinina dowladda soomaaliya uun joogto oo ku filan oo hawshaas inka kafaalo qaaday waxaad moodaa inaad faradulkifaaye u fahamteene faradulcaynka lagu soo laabto intaasna culimmadaan rabaa inaa idhaahdo intaa kadib sida la sheegayna intaan qodobkaas ka gudbin intaan ka warqabo culimmadu jiidaha waa ay taagan tahay sida culimmada baxdo oo laga dhawaajiyey oo dagaalkaas maalinta bilowday ilaa yowmun haada ku jira culimmadii wasil culimmada deegaanadaanuna iyaguna waa ku jiraan waana ku sii jiri doonaa insha allahu tacaala kelmaddeenna ku aadanna waa ay haystaan waxaan hadda kelmaddaa u leenahana waa caraado iyo faraska waxa jadalka loogu dhiftaa ha ka sii dheerey intaa kadib waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka iyo saraakiisha halkan taaga waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka iyo saraakiisha halkan taagan dagaal waa dagaal waana taqaanaa dagaalku marka koowaad taatii kama maarmo taqwana waa loo baahan yahay in nin isagii diintii lagula dagaalamaa oo isagu diintii qalloociyey oo diintii ka been sheegay oo raba inuu isagu sheegashada diinkaas la yaqaano oo ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi annagaa soo dejin annagaana ilaashanayna innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafidun ou yidhi nin raba inuu qallooiyo inuu sunnadiisa iyo barashadiisa in kaga dhowaadaana sax maaha waxaa la rabaa diinkaas aada ku shaqaynaysaan oo dagaalka aada ku jirtaan oo culimmadu ay ka hadashay inaad horta marka koowaad dabaqdaan ood sunnada wanaajisaan oo faralka iyo waajibka aada ilaalisaan maxaa ugu horreeya salaada in la dukado salaada in la ilaaliyo ciidamadeenna inta ugu badan markaad fiiriso waqtiyada salaada subax gaar ahaan aa lasoo weeraraa mar walba cadowgu ma ahan macnaheeda inuu salaada subax keliya kusoo weerari doono taatiiga wuu bedelayaa maadaama uu ka fekeraya ama uu ka faa'iideysanayo in lagu ogaaday taas oo xilligaa laga digtoonaana xilliyo kale u bedeli doonaa laakiin waqtiyo isku xigoo badan salaada subax a ciidanka lasoo weeraray ma taqaanaa sababta loo soo weeraray ninka ciidankaas xilligaa soo weeraray salaada subax weliba waxuu rabaa inuu inta wax la yidhahdo ku dhufo ka dhaqaaq ku sameeyo dib uga laabto inta badan hadduu ogyahay ciidanku inuu diyaarsan yahay difaacuna uu xiran yahay ilaalo horena ay jirto ciidanka xilligaas kuma soo dhiiradeen sababtoo xilligaas ninka raba inuu kusoo weeraro waa nin raba inuu goobta ku haro arbush maaha sababta iyagu xilligaas ay usoo weerar tagayaan isla markaasna ay arbush u yihiin ama inay wax naafeeyaan u rabaan waxay ku xisaabtamayaan in ciidanka iyo taliskoodu uu jiifo ama isku dhex yacsanya maadaama uu xala dhan soo jeeday taa marka macnaheeda waxaa la rabaa qofku hadduu dukado oo uu soo jeedo maaragtay waxaa lagu magacaabo cidina ma gaadi karto ilaahi subxaana wa tacaalana garabkiisa waay laakiin nin isaguna isdayacay oon difaaciisa adkaynayn wixii ilaahay kulahayna dayacay oon salaadii ilaahay oo subax dukan tii cesha hadduu rabo aan dukan ilaahay garab siiyo uu maayo waxaa la rabaa in runta laysu sheego saraakiiley iyo ciidamo runta in laysu sheego awalan waa in salaada ilaahay la dukado furmaha waa in lagu dukadaa